بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل وعن وناكسن داوديال ميل والبون نقد داونيسان كسر دواد برنامج كيني حيسها قار كالها مرتي إيه ماد وتضبات كيبا هالمركة داوتان شاشة دا تلفيش كمدا حبنا نستر تي في طبعا برنامج كالا تضبات كيبا هالمر وحال كان يدكال سعود سيسان وفيساء بل تضبات كان يسد حدي سؤال وذي هالكا يسوق ويناي مقالد هرقيسان يدح كيني طاوشهبون waxa kugu soo dhaweynaya walaal marka hore barnaamijka adiga magacaaga ku bilaabaya magacaagu waa Axmed Maxamed Maxamuud waxaan ku magac dheeray indhadeero indhadeero waaw indhadeero kugu soo dhaweynaya barnaamijka hadii sheegtaa aabahaaga gabar furay dabeeta gabadhu waxa ku tuulaa walaal ku jecelahay waxaan ka dalbatay inaad guursato maxaad ka leed gabadha gabadha waxaan la xag hore way xag hore to walaal way ku jecelahay mi mar hadduu aad tribi aabahaa soo marad suma mar hadduu aabay soo maray meelo aabay maray waxaan ka duunayaa ma walaalaysaa aad tanaa tahay adan buu waxa kugu soo dhaweynaya markii hore barnaamijka adiga magacaaga ku bilaabay koow sulbax cabdi sulbax cabdi saa sulba waxa aad sheegtaa in gabadh baaba furay dabeeta gabadh waxa ku tuwaa oo ku jecelay waxaan ka dalbatay inaad guursato maxaad ka leed gabadha gabadh aabahaa furay meelo aad qayb hooyada ma hadda ayay hooyada ma tahay saa aad ka leed kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka markii hore adiga magacaaga ku bilaabaya bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdi Ismaaciil walaal kugu soo dhaweynaya barnaamijka waxa aad sheegtaa imisa sanadood ba dhisnayd boqortooyadii Nabi Suleyman waxa dhisnayd 12 sano 12 sano okay su'aal kale ku yidhiina hadii sheegtaa magac xagga guud marka laga eego halmida laakiin marka hoos loogu dhaadhaco wuxuu kala baxaya magac dumar magac xayawaan iyo magac rag waxa weeye nasr waxa nasr nasr wiida adoon ku soo dhaweynaada barnaamijka markii hore adiga magacaaga ku bilaabaya bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdullaahi Daawud Xuseen Cabdullaahi waa sheekh batiina inaad garan doonto rajaynay su'aal diiniyan ku yidhiina hadii sheegtaa imisa sanadood bay dhisnayd boqortooyadii Nabi Suleyman 12 sano 12 sano adoon ma soo taay adiga ma waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka adiga magacaaga ku bilaabaya ku dhaw walaal magacaygu Cabdi Cabdi Jirdi way Cabdi Cabdi waxaad sheegtaa imisa sanadood bay dhisnayd boqortooyadii Nabi Suleyman boqortooyadii Suleyman taagarmaay su'aal kale ku yidhiina hadii sheegtaa aabahaaga gabadh furay dabeeta gabadha waxa ku tiran ku jecelahay waxaan ka dalbatay inaad guursato maxaad ka leed gabadha walaal ee gabadha waxa weeyaan waa in kala joognaa dee sheeko kale ma leh waa jecelahay ta jacaylku waxa weey jacaylku ahaa adoon jacaylka caadiga ah laakiin jacayl kale de guuriyo shakada wala jacayl guurba ku jacashada jacayl guurba noqonayo gabadh abaay guursaday seeno jacalada hada ma santay wala la waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka markii hore aad ugu bilaabay magacaaga Axmed Xansub way Axmed waxa aad sheegtaa imisa sanadood bay dhisnayd boqortooyadii Nabi Suleyman 12 sano 12 sano ay ma waqta hada ma santay waan kugu soo dhaweynaya wala la barnaamijka markii hore aad ugu magacaaga waraysiinaya magacaaga wala waa Jamal Saalax uu noqday jamaal waxa aad sheegtaa imisa sanadood bay dhisnayd boqortooyadii Nabi Suleyman Alayhi salaam waxa dhisnayd baan umaynaynaa ilaa 24 sanadood okay sal kale ku yidhiina hadashay ta gabadh baaba furay dabeetu waxa kugu tiran ku jecelahay waxaan ka dalbatay inaad guursato maxaad ka yeelay walaal gabadhayada wallahi waxaan ka yeelay waxaan ka oran lahaa hooyaday baa taa billaah calayga gaxshood ay dadku ku jecelaa ma iyo waxaan ka oran lahaa jacayl kuma galo waalid baad noqonaysa waan ka oran lahaa marka waalidnimo hooyonimo ay jecelow walaal waxa kugu soo dhaweynaya barnaamijka markii horena magacaaga yaraysi walaal magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed Maxamed oo galina fiicanta ba rajaynay galab wanaagsan oo kulay su'aal ba ku yidhiina hadii sheegtaa magac marka xagga guud laga eego halmida laakiin marka hoos loogu dhaadhaco wuxuu kala baxaya magac xayawaan magac dumar iyo magac rag taasi way adag tahay yaa nadid karee weydiis okay su'aal kale ku yidhiina hadii sheegtaa aabaha gabadh furay dabeetu waxa kugu tiri gabadh oo ku jecelahay waxaan ka dalbatay inaad guursato walaal maxaad ka leed gabadha yaa bay gabadh furay ma hooyada ahay hooyada dawati dawati gabadh kale gabadh kale aan ma iga qalay baan oran lahaaday walaal oo jacshay ma ku dhiman saata hariga siidaamee meelaha mid kale ka doono waan oran lahaa adoon ma tusay ku kugu soo dhaweynaya barnaamijkaada raadiga markii hore magacaaga waraysiinaya magacaygu Cabdiqaadir Maxamed Nuur way Cabdiqaadir oo jooga maanta ka waran bal magaalada iyo kaaga ba aad ma sha Allah kaygiyo ka magaalada baad u fiican yihiin lumay noodaday okay selba ku dhina hadii sheegtaa aabaha gabadhu furay ay wax kugu tiran ku jecelahay waxaan ka dalbatay inaad guursato gabadhayada maxaad ka leedahay ee aan guursado haa taa hadduu sharci guuban ayuu guursanaya diinta ay banaysaa ilaa taa islaam ayuu nahay hadii diinta ay banaysaa aan guursanaya dadan diinta haa ma tiisay taa hadaan ma u wadlahayn
aadan maadsantahay waan kugu soo dhaweynayaa walaal barnaamijka adiga marka hore magacaaga igu bilaabaya walaal magacaygu Asad Cabdi Asad walaal Asadow waxaad ii sheegtaa gabadh baabaha furay dabeeta xukuntun ku jecelahay waxaan ka dalbatay inaad guursato walaal maxaad ka heli lahayd gabadha marka baabaha furay waa kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya magacaygu axmed axmed bule yuusuf wallaahi aad buu macaan yahay wallaahi alxamdulilah aad buu fiican yahay ilaahay baa mahadas ka la dee okay waxaad ii sheegtay axmed gabadh baabaha furay dabeetana waxaan ku tiri waan ku jecelahay waxaan ka dalbatay inaad guursato walaal gabadha iyada maxaad ka heli lahayd aabbaaga furay ama cadayn mid aabbaaga furay isu qabniya waa hooyadii iya marka de gabadha aabbaha jecel walaalo ma ila jecel de maama han bay jeceshahay malaha de si kale naga daada si kale maahay malaha idigaa si kale wada yaa su-aal galan kuwaydiina waxaad ii sheegtaa imise sanadood bay dhisnayd boqortooyadii nabi suleymaan nabi salaamaan wallaahi ni xagga diinta iskuma wanaagsani ugu soo dhaweynaya barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya walaal aad baan ugu dhowahay magacaaguna waa xamse aadan noor waya xamse waxaad ii sheegtaa magac marka guud xagga guud laga eego hal mida laakiin marka loo sii fiirsado wuxuu kala baxaya magac diin magac xayawaan iyo maxaa magac dumar iyo magac dumar magac xayawaan iyo magac iyo magac rag waxaan umalaynayaa waa hesl xabeeyaan kugu soo dhaweynaya marka hore barnaamijka adigoo magacaaga igu bilaabaya Fawzi Yaxye Axmed waaye Fawzi waxaad ii sheegtaa imise sanadood ba dhisnayd boqortooyadii Nabi Suleymaan waxay dhisnayd boqortooyadii Nabi Suleymaan مملكة سبا بمية مسكالة مملكة سليمان تي سليمان مسكالة سبا باشي ديسا سدح بخل يسغال يسغاشن السنة أبو ما سنتهي مقعي قبل آبيا أولا الوان كدو هاي مقعي وفرحان علي محمود فرحان واحد يشكتها إمسا سنوات بلستيت بقرتو يدي نبي سليمان walaal cali salaax salaam ma karnay walaal haa walaal okay su'aal kale kuwaydiin waxaad ii sheegtaa aabbaa gabadhu furay ayaa waxay ku tiri ku jecelahay waxaan ka dalbatay inaad guursato maxaad ka heli lahayd walaal gabadha aabbay hooyadii qabo hooyadii hooyadii baa dhashay bas hooyada ma hadda ad kale gabadhu furay aabbaha haye waxaan ka dalbatay inaad guursato maxaad ka heli lahayd kugu soo dhaweynaya barnaamijka adigoo marka hore magacaaga igu bilaabaya waan dhawahay walaalo magacaygu waa maxamed maxamed xasan cismaan barnaamijkana aad doorsaday saal baan kuwaydiin waxaad ii sheegtay gabadh baabaa furay dabeeta waxaa kutuwan ku jecelahay waxaan ka dalbatay inaad guursato walaalo maxaad ka heli lahayd gabadha waxaan filaya horta kolley nina wuxuu aabihiisa soo maray hunguruuma qabto laakiinse muhiimadu waa xagga diinta ya marka anu kolley wuxuu aabahay soo maray dan hunguriga ma galay makdhowriga hadal ku soo koobo laakiin muhiimadu waa diinta barnaamijka adigoo marka hore magacaaga igu bilaabaya bal waad mahadsantahay aniga ahay muuse aadan ismaaciil waaye muuse waxaad ii sheegtaa boqortooyadii nabi suleymaan imise sanadood ba dhisnayd
كما جواب كرتها اوكي سؤال كلام كويدين حد يشكتك اربع ابا فري تبي تروح كترون كجعلها وحنا كدلبت ان ادغورسته ما حد كيل لد غبدا هو هويدي ميان جعلان كرابا دو كجعشاي دولار لا جعل هوي نمو مو يعني لما يجعل كلك كجعشاي ما هي ما جعلان كرتو واي اه سعره حبدين اوكي كوسو دويني ولا البرنامج كاديكو مره هره ماغاغاي غو بلاابيا وان دوهي ولا لو وخلا عبد الشعب عبد الله جعلان عادل سقسال بكويدين حد شكت أبابا قبل صفري دب تروح كتري قبل دون كجعلها وحني كاتل بتينا تجورسته ولا لما حد كيل لد قبلها وحوي يهرت لبا لبا كنا قبلنا أبهاي هدود ده وقبل كدك تيو وا وا وقبل نقطي وهو يدي لكن هدي أنا إذا لا ده دو فري وحلي لقى هدي مهركو خلا نقطة لو خلا وعادي أنا ودي أنا سرقة مت مهركو أو اسمه سلام دب تنا أرجع كو خلا نقطة تهوا نجورس كلا ودي عادي لكن هذه هو يدي أباها يصومر أنا يساركين وهو يدي ويانا شرعية حارة ثمانية شرعية كذا دي تسلم هذه وكسره برنامج كمر كهرة هذه قوم مك عاجي قو بلا بيا مك عاجي واحد لا عبد أحمد حسن عبد حرابو عبد حرابو والنوع حرابين ما أنت سؤال بكو يدينا حد يشكتها كبر بابا فري تبى تكبر دوا حد كتيرون كشعلة وحنا كادل بتينا جورسته والله لا كبر دايدا محد كيري لي ما تو أبا هاي مر جورسدي وحال كانوا مر تاسي ما ما جورسنا يو بلا يا جورسته كشعلة تا كشعلة والله waxa culimadu u jira un baan yeel hadda jira meherina waan ku eegi hadda jiraado ka joogna waan ka joogi demad ku eegi si caadadu guursan gabadha lagu ku jacshay be de ku eegi suba waan guurge mid aan la guursan lagu eegi kari maayo aan haddu kitabku yiraado ku eeg waan ku eegi aadan ma santay ha ana kugu soo dhaweynay walaal barnaamijka murtiye maad oo magacaagu bilaabaya ahmed walaal أحمد واحد يشكت هم جحاج جود مركز كيك تدو حلمت مركز هو سجود على دوحه كلا بحياة مجا حيوان مجا دمر يم مجا حرك مركب حال لجاي قبض حاج جود مركز لجاي مجا حاج جود مركز لجاي حلمت لكن مركز لاصي في الصدوح وكلا بحياة مجا حيوان مجا دمر يم مجا حرك لا هي قرر ماي قرر ميس أوكي سؤال كنا كويدين حد يشكت كور بابا فري دبته واحد كتروك كشعلة وحنا كاتل بتينا تجلسته ما حد ولا لكيل لد قبضه ماشي وابهاي مريم حي قل لي يا مانيكا ولا لو كنت قصر دوين يا برنامج شكادي قمر كورا مقا عاقا قو بلاوي مقا عاقا هي سليمان شامع والما سنتا هي سليمان قصر دوين يا ولا لو ان واحد شكتا بقرتو دين نبي سليمان امسا سندات بل سنيد والا مكرنا يا ابد ما سنتا انا امضا waxay taawadayaal waan filayaa in aad ka soo wada bogatay barnaamijkii dabcan saddexdi su'aalood ee todobaad kale idin qaadnay bulshadeedii dhexgeynay oo aan soo wada daawaneynay anta hadeen ka soo laabano waxaan soo gaarnay qaybtii labaad ee barnaamijka ahayd in aad idin ka jawaabo su'aalaha een su'aashayna koobad hadaan idin soo qabto waxay ahayd imisa sanadood bay dhisnayd boqortoodii Nabi Sulaymaan soo ga jawaab madarkii soo qaarba odhnay 300 sanadood laakiin waxa dhisnayd 4 sanadood een su'aashayna labaad hadaan idin soo qabto daawadayaal waxay ahayd waxaad sheegtaa magac marka ugu horeysa ah in magac hal magac oo kaliya ta laakiin marka loo sii gudo galo kala baxay magac dumar magac rag iyo magac xayawaan dabcan waa magac nuura ee nuur iyo diin inaad ka faa'iideen man filaya dad badan aan garanayna ay halkaas maxaan ku dhaadaay ay ka faa'iideysteen in su'aashayna labaad dabcan waxay ahayd in aabaha gabadh u furay oo kugu tii ku jecelahay kaana codsatay inaad guursato ma guursan lahayd wad wada arkayseen su'aashka kafta bay hayde si ugu jawaabayeen dadkan bulshada dhexgeyni su'aashu intaad aan kaga soo laabano waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijka barnaamijku waxa idin socodsiinaysa anigu Faysa in kamarada quruxda badan waa Sadam jineerka barnaamijku waa Mubaarak Samaale oo ku magac dheer jineer Samaale aniga iyo asxaabti kale ee gala qayb qaadatay waxaan idin kaga tagaynaa sida ayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh